wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, halkaas oo wasiirka su'aalo lagu weydiiyay wax ku saabsan howlaha shaqada wasaaradda. Ka hor inta aysan sanataradu su'aalo ka weydiinin howlaha wasaaradda, ayuu marka hore waxa la wadaagayaa si kooban waxyaabaha wasaaradda u qorsheysan iyo waxyaabaha u soo qabsoomay. Waxaa jira dadaallo fara badan oo wasaaraddu waddo. Waxaa ka mid ah ugu muhiimsan inaan samaysanay gole aan iskaga xiraya annaga iyo dowlad goboleeda. Golahaas oo loo yaqaan golaha horumarinta qaranka wuxuu ku kooban yahay wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleeda iyo wasaaradda qorsheynta federaalka. Halkaas ayaan isugu nimaadnaa qorshaha horumarinta qaranka iyo nidaamkan kula shaqeyno dadka saaxiibadeena ee waddanka soo geliya mucaawinooyinka. Waxaan sameynay wax la yiraahdo aid architecture ama heykalka guud aan ku wada shaqeynayno. Sida ahaan jirtay waxay ahayd in marka hore mashaariicda lasoo qaado, dabeedna lana weydiiyo baahideena markii mashaariicdii iyagu soo ogolaadaan. Hadda waxay way isbedeshay. Hadda innaga ayaa soo qoranayna, waxaan soo qorano kabacdi ayay ku salaysnaanayan waxaanu warrano. Marka si aan u sii hubino haddaba wixii aanu soo gudbisanay soo qornay ee gobollada laga keenay inay hirgalaan ay waxaanu samaysanay golahaas. Golahaas waxuu samaynayaa intaan go-aan ku dameeya la gaarin ayaanu sifirinaa waxaan ahay wixii aanu soo qoranay iyo wax laga bedelay. Haddii sidii loogu talagalay yihiinna waa sii deynaa, haddii kalena gadaal baa loo celiyaa. Inta badan sanataradii kulanka maanta joogay waxay badankood su'aalo weydiiyeen wasiirka, iyadoo dhinaca kalena ay jireen xildhibaano aragtiyo kala duwan u jeedinaya wasiirka si howlaha wasaaraddaas oo muhiim u ah dalka ay shaqada qaranka u toosto. Su'aal maaha, waxaan rabay inaan idinku baraarujiyo la hadalka aynu la hadlayno mucaawinada layna siiyo inay tahay dhibic badda lagu riday ya hab cas oo badda lagu riday hal dhibic ah waxba ka tarimayso badda sideedii bay u ekaanaysaa. Mucaawino layna siiyey waxaa ka weyn inaynu helo sharci European Union-ka aynu la galo oo ah maraakiibtooda baddeena ka kaluumaysanaysa inay heshiis nagala galaan. Xaalad dagaal ee waddanka la geliyay saameyn intee la'eg ayuu ku yeeshay dalka? Qorshayaasha horumarinta ee dowladda waxaa ka jira cabasho ah in maamulada ku kala badan yihiin. Maxay tahay sababta keentay qorshayaashaas? Maxay yihiin caqabadaha horyaala maalgashiga dalka? Halkuu marayaa qorshaha tirakoobka dadweynaha maadaama dalka la rabo inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah? Ma jiraa environmental action plan oo hadda waxa aad sheegaysan oo dhan meelna kama maqal environment iyadoo laga hadlayo? Taa ma jirtaa? Waxaan kaloo soo jeedinayaa adduun weyn oo dhan waxay leeyihiin agensiya la yiraahdo Environmental Protection Agency. Waxaan ku tali lahaa Soomaalida laftooda inay taa yeeshaan oo mataqaanaa ka maareysa wixii bay-ada wax u dhimaya oo dhan meel lagala tashtinayo. Gabagabadii kulanka ayaa shirgudoonka maanta Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo shirgudoomanaya kulankii maanta wuxuu ka sokow mahadcelin wasiirka dhinaca kale uu sheegay in waxyaabihii halkan lagu wadaagay ee su'aalaha iyo waxyaabihii kale ee ka dhashay kulankii maanta ay goluhu mar kale la wadaagi doonaan wasaaradda. Warbixin aad iyo aad u tafaftiran una baahsan naga siiyey waxqabadkooda iyo hawsha wasaaraddoodu ay qabato iyo waxyaalaha ay ilaa hadeertaan u qabsoomay wasaaraddooda. Runtii mahadballaaranaan arrintaas uga soo jeedinaynaa iyo jawaabaha ay ka bixiyeen weydiin oraheedkii ay mudanayaasha usoo jeediyeen. Mudanayaal, minitka kulankan weydiin oraheedkan markii laysku soo dubarido waxyaalihii baahiyadii iyo wixii u baahan in state level wax looga qabto ama la adres gareeyo, waxaan ku dib ugu soo celin doonaa guddiga arrimaha dibadda oo u xil saaran arrintan. Golaha aqalka sare ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay weydiin oraheed ugu yeerayeen qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si ay ula socdaan howlaha shaqo ee wasaaraduhu ay u qabtaan bulshada Soomaaliyeed, waxaana fasaxay geli lahaayeen mudanayaasha golaha aqalka sare ay dib u dhigeen kadib ajendayaal dhowra oo horyaala. Ha hilmaamin subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee